kulanti wacaan daawadayaal halkan ugu ara inaan soomaaliya tv kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee wararkiina xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qiba ka noqonaya itoobiya oo ku dhabar jabtay dagaalka adaga ey kula jirta soomaaliya eena madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo xukuumaddiisa oo ku dhawaaqaya eena go'aan culus oo ka dhana xukuumadda ra-iisal wasaare abi axmed hal qorsho o arrintan laga diiwaan geliyay wararkii ugu dambeeyay dhadhaqaaqyada socdaya ciidamadii ugu badnaa oo dowladda soomaaliya ey soo bandhigtay ayaan idiin soo gudbin doonaa xogaha kale wararkeina xilligan aad ku daawan doontaann waaa qaybka noqonaya shirka golaha wada tashiga qarank oo dhammaanba u muuqda inuu fashil kusoo dhammaaday cali guudlawe iyo xubno kale oo ka baxay magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeye xiligan halkay waxmarayaan axmed madoobe oo laqanci laaya iyo madaxweyne xasan she maxamuud oo quusun usoo hoyatay ayaandinsoo gubin oo iyo dowlada turkiga oo maraakiibta sahminta shidaalka usoo dirtay na gudaha soomaaliya ordogan oo sagooti weyn u sameye iyo baaasomiamudamara inulawararki ugu aeykuabsan

wasiirka ayaa waxa uu ku dhawaaqay go'aan culus oo kadhana etoobia waxa uuna sheegay in aysan ciidamadeeda marqayb ka noqon jirin howlgalka cusub ee amisom hadii aysan markaas ka noqon heshiiska ay la gashay ina somaliland muuse bix abdi u hogaaminayo wasiir jaamac ayaa sidoo kale sheegay in howlgalka cusub dw markaa bilaaban doon islamarkaan uu badeli doon howlgalka admis oo mudo dheer ka socda gudaha soomaaliya howlgalka cusub ee admis iyo sidoo kale xiligan kudhawaaqistiisa aydhowaan bilaaban doona waxa na markaas badeli doona adi

waaweyn oo taarikhiya dhinaacyadan arrintooda ay ka gaariyaan isla markaan ay u muuqatay isbedel hor leh markan inay ku samayn doonaan

soo saari doona eena warmurtiyaeda ku aadan waxyaabaha ay ku heshiyeen madaxda dowladda federaalk soomaaliya iyo kuwa maamul goboleeda dalka ka jira waxyaabaha ugu badan ee diirada la saarayo iyo tilaabooyinka ayaana kuseeya markaas xaluhelidda dadaalada arinta lagu bixinayo iyo sidoo kale qaadidda tilaabooyinka kale ee muhiimka kuwaasoo si wadajira ay doonayaan dhinacadan xiligan inay u fuliyaan maadaama qorshaha laga shaqeynayo iyo nidaamka dhinacadan ay doonayaan inay ku guuleystaen bay tahay mid ay diiradda ku saarayaan arintooda wagaag daawl waxaad la socotaan wararkii a soml t aybidabe wardaawngu soo bira janal k cusuasi margolbadesd xogi ugu dabeekdaa soomlia yo cal margo dowlada turkiga ayaa waay markaeega ku dhaaadaysoo gabangabeyna qorsaa heshiiska soomaliya kula jirta ee u ada in maraakiibaainialosoouommada turkigarajab dayeb erdogan wasiirka batrolk iyo macdana n dlada fdralk soomaalia cabdiriaq cumar maamed wasiirka amara iyo eyradkaabcige

ayadoo ugu dambeyntii markaas ay sheegeen inay soo gabangaban doonaan dadaaladooda heshiiska soomaaliya ee arintaa deiradda lagu saarayan ay doonayeen inaa ku guuleysaan gudahandaawadan wararka ad kala socoteen r n n somaalia tv waa nageynta muuqaalkana dugsogaar sii shaargara nagu soo biri qaabka noqo saaxiibada nogu xiran ee marwalba ele xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo galayna mahadsanidin